horumarka dhinac waliba oo dal uu ka dhaqaaqi karo waxaa aafo ku ah musuqmaasuqa. Soomaaliya ayaa lagu tiriyaa waddamada sida aadka ah uu u saameeyey musuqu, waxa ayna dunida kaga jirtaa kaalimaha hore ee waddamada musuqu u ragaadiyey. 14 Agoosto, Soomaaliya waxa ay ugu asteysan tahay maalinta la dagaalanka musuqmaasuqa, waxaana Muqdisho maanta lagu qabtay munaasabad isugu jirtay xuska maalintan iyo aasaaska guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa Soomaaliya oo sana jirsaday. Xildhibaano, wasiiro, saraakiil, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka, xubnaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa Soomaaliya ugu horeeyo, guddoomiyaha guddiga iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa ka qayb galay munaasabaddan. Waa xuskii koowaad ee maalintan oo la asteeyey sanad ka hor, kadib markii la yagleelay guddiga, waxaana lagu soo bandhigay doodo lagu lafaguray sida Soomaaliya ay uga hortegi karto musuqa sanado badan ragaadiyey. Ugu horreyn, Qadar Axmed Diiriye oo ka mid ah xubnaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa ka warbixiyey heerka uu gaarsiisan yahay musuqa ka jira Soomaaliya. Waxaan jeclahay inaan waxoogaa warbixina oo hordhac idinka siiyo kulankan maanta oo ay bishu tahay 14 August, waxa ay tahay maalintaas. Runtii 14 oo aynu maanta u dabaaldegayno bisha August waa maalinta ku asteysan la dagaalanka musuqmaasuqa ee Soomaaliya. Abuuritaankii commissionka iyo siyaasaddii xukuumadda ee ahayd inaynu la dagaalo musuqmaasuqa oo runtii ah arrin aad iyo aad ugu muhiima dowladnimadeenna iyo dadnimadeenna iyo dalkeenna dhisitaankiisaba, waxay soo martay in la sameeyo commissionkan. Commissionkan wuxuu ka turjumayaa oo uu u yahay maamul wanaagga, wuxuu u yahay inaynu la mid noqono dowladaha caalamka ee jira siday musuqa ula dagaalamaan. Mas-uuliyiintii goobjooga ka ahaa munaasabaddan ayaa dhammaantood tilmaamay in loo baahan yahay in musuqa wadajir loola dagaalamo, waxaana munaasabadda ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Marwo Batuule Sheikh Axmed Gaballe, xildhibaana Cali Xasan Ibraahim, wasiir dowlihii hore ee wasaaradda gaadiidka General Axmed Dayib, iyo mas-uuliyiin kale. Intaa kadib, aad bay waxay u leedahay qiimo weyn inay Soomaaliya maanta ay ka hadlayso musuqmaasuqa in lala dagaalamo ama la cirib tiro. Rajooyinka qaranimada Soomaaliyeed iyo horumarka aan rabno inaan tiigsanno iyo inaan adduunyada ka mid noqonno waa waxyaalaha u horseedaya ummaddeenna iyo dowladnimadeenna. Ummaddeennu waa ummad dhibaato badan soo martay, waa qaran burburay, guriga aan quruxda badan ee hadda aan fadhinno markuu burburo wuxuu noqdaa qashin. Marka waxaad garan kartaa dadku markay galaan dhibaato dagaal sokeeye ay tuuraan wixii ay markaas haysteen, waxaa dhalanaysa dhibaatooyin aan laga soo waqsanin oo aad u waaweyn, kuwaasoo u sii daran dadka lugeynka ah ama bermageydada ah oo haweenka iyo caruurta iyo dadka waayeelka ay ka mid yihiin. Waxaa Soomaaliya musuqmaasuq galay nafta bini'aadamka. Waxaa la lumiyey xuquuq fara badan oo ummadda Soomaaliyeed ay lahayd, waxaana iska qaaday karaamadii iyo sharaftii ummadda Soomaaliyeed markii ay iscuntay, isbarakicisay, isbaabicisay. Marka meesha aan ka nimid marka loo eego, alxamdulilaahi rabbil caalamiin, ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa in sanadba sanadka ka dambeeya aan garwaaqsanno ama aan garanno in aan iska xil saarno mas-uuliyadda naga saaran ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka bermageydada ah oo haweenka iyo caruurta iyo dadka waayeelka iyo dadka naafada ah ay ugu horeeyaan. Intaa kadib, warka waa gaabayahay sanqiyaasaa. Maamulkana waxay noo sheegeen in qofku 5 daqiiq uu leeyahay, marka 5 daqiiq inaan ka yareeyaan isku dayaa. Waxaan leeyahay awalan hay-addu waa hay-ad loo baahan yahay sida dad badan ay ka dhawaajeen ugu horeysa guddoomiyaha maama Batuule ay ugu horeyso. Waxaan leeyahay marka guddigu waa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed, hadday dowlad tahay iyo hadday shacab tahay, in lala shaqeeyo. Waxaan u arkayaa inay tahay waajib muqadas ah. Waa dalka horumarkiisu, waa dowladnimada horumarkeeda, waa shacabka horumarkiisu. Marka waxaan leeyahay aan la shaqeyna, aan garab istaagno,
جهول بو مارك أن كزوجين وأن نودن وأن نو مصلحة هرمك الدولة لماذا أيا كجرت أمني كجرة أمريكا كجرة مركو حالي هاي دو هلا تاجر هلا قرب يستاجو أنا أروح أنا غني أكيد وريو قرب يستاجو تاجر أبو سماسو الدنيا آخرة طالما مهرام الدنيا بدنا وهذا دولة بربورت هذه سنديك تان مسماسو قد بيسنا بربورشة هذه دولة بربورت سنديك تان ولي بيسنا مسماسو تقولين هاي سلنا مسماسو بيسل بواو شديد لين تهتل بيسل بواو شديد لين ما مسماسو لكل بواو كم ده مسماسو كه ولو كم ده ورباهين تو مير هاي هكتة دبتة هلا فدان لك أبوريا كم ده ور مير هاي مسماسو كه شغاله لا قرا كم ده مسماسو كه ولو كم ده دورشوي كل بواو كم ده مسماسو كه كتيرة اسكام تبعد قفكو دمبيرة لما تهكر ما كي محكمة ده حكم كريدة كتيرة تقف كل غرفة ليها أنت كان انتور نوع ولا كارمينة عيال عيد البوليس ك عيد ماذا كانوا حكم الدنيا سرقال وحالة إلى هذا عيد ماذا كان إنك حدق قات لكن عيد البوليس ك سرقال وحوية قانا سرقال شقاء إنك ما كنت تبر سرقال بلا صور ما يستو شرع صوبرت وسرقال شرع وين مرك سرقال كاس يا مركز وحيلة مرك حرة هي أدى إن أي نقطة سيد أي فكريسو أي نقطة gudoomiyaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa maxamed xuseen xamud ayaa ugu dambeyn soo xiray munaasabada waxa uu carabka ku adkeeyay sida ay muhiim u tahay in dawladnimada iyo musuqa la kala fogeeyo guud ahaan marka aan ka hadlayno guddiga madax banaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa wuxuu ku dhisan yahay si waafaqsan qodobka 111 xarafka A ee dastuurka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo lala akhriyay sharci lambar 12 qodobada ugu horeeya ee koowaad labaad saddexaad ilaa laga gaaro qodobka toddobaad oo ah awoodsiinta iyo waajibaadka guddiga howlaha u yaalo ay ka mid tahay in uu soo bandhigo astaamaha gaarka uu leeyahay guddiga taasoo aan gogoldhig uga dhigaynay maanta inaan u daafurno maalintan 14 ogost oo aan u soo qaadano magacyada halkaa ku yaallo oo ay kuu ka tahay ka fogow musuqmaasuqa waa dilaaga dalkaaga dalkaaga waxa ugu dhibka badan ee maanta haysta waxaa kowke oo abaaraha ka daran oo ka daran muxuu ahaa ii sheeg dayacaadaha kale dalka haysto waa musuqa musuqa wuxuu galay maamulka musuqa wuxuu galay siyaasadda musuqa wuxuu galay maalka midkana ugu dhibka badanna waa midka maamulka gala saa daraaddeed haddii aan dalka la badbaadinin oo aan la samata bixinin macnaheedu waxay la macno tahay musuq lalama dagaalamin lalamana dagaalami karo saa daraaddeed musuqmaasuqa waa fashaliyaha dowlad wanaagga in dowladi hagaagto halbeega ugu horreeya ee dunidu ay ku cabir qaadata waxa waayey sida loola dagaalamo musuqa annago ka anbaqaadayno sidee baan maanta uxusi karnaa inaan ula dagaalanno musuqmaasuqa ma xaflad keliya in aan u qabanno ayay gogoldhigeenna iyo gundhigeennu u ahaa waa may ujeedka waxay tahay fariin xambaarsan dowladnimada waxaa dila musuqa sidaa daraaddeed aan isla qaadanno dilaaga dowladnimada inuu yahay musuqa haddii laga digtoonaado in musuqa laga istaago macnaheedu waa horumar tilaabo aanan ku imaanaynin fashil iyo mid maxaa la dhahaa guracanba sidaa daraaddeed fanka iyo suugaanta in badan ayay ka hadleen musuqa iyo dhibaatada uu leeyahay shareecada iyo qawaaniinta wadciga ee la dhigayna sidoo kale way ka hadleen musuqa ma ahan marka mid iskoobkiisa aan ku koobi karno maalin keliyana ay u dabaaldegta jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ee waa mid maalin walba taagan la dagaalankiisa iyo wax ka qabadkiisa musuqa ayaa laga dhaxlaa saboolnimo iyo shaqo la'aan soo wajahda qayb ka mid a bulshada cumar kaarta iyo telefishinka SMS muqdisho xayaat market halo asalaamu calaykum وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ولا سلو. واندوه ولا الدلب كي من سو جاري. الدلب كادي من سو جاري. آدي هذا وما سنتين يسو دي بإن شاء الله. إن شاء الله وكوس هذه ناس الله سيما. هذا وما سنتين ولا thank you. دريقة مرواي روب أيه يقد عاية دروس تدي للابيو وحكى استاد دنينا يصدلبو دلبو أو كوري جادا دقيقة بيكو إيمانة دلب كذا دلب كذا عدريسو. حياد حياد واين الدقيقة وحين تحسد إيرفا فاين أنك رح تريد تلفون هذا شاشة كهذا موضة أما لسه ديك أبكى
adeeg.com.